مسؤولين حزبiga معارضك وطنية قبل كتقدر أو هجامين أو قدومية حزبiga وطنية قبل كتقدر محمد حسن صليبان هيا بغضي قار كم إذا كامم كبرك عياش مقالة برعو كواسو أي كتشرتو حالد نلوليد أو آدو ليدتا قار كم إذا داد كبرك عياش أه إدقان كامم كاي بغضين مسؤولين حزبiga وطني هيا كور بحية حالد دود نلوليد يدروفا كو قدامن لبا يطبان برون وصلنا بوحا وبيش سامان تعانو هرلينا أي تايتي وبيطب باهي يا بوكان دتك واحد كل حمر الله مارك واحد واحد سيدا ودحي ما دنا الله مارك هداي دوت هاي هداي أجهلنا تاي وحنو كهرنا هاي حكومة دمان تكتل صدلك إنه سبيح عبد أم بعد وياي وإني سكر بك هذاي ما تبي إسلمان تهلك جيسي أكبر مضحون هاي إسقى يا وسيلة نيسة دمان dadka wax soo taagay oo mar quraayil xariseed ugu yimi oo ku eegay oo bukaan iyo baahi ku dhaxmaray lama hayo dadka halkan ku nool cidanaysa oo dani ka hayso oo soo eegta wadani baan waara dadka halka degan ee digada iyo dambaska ku nool hooy male suuliyaal fayada u ramale hadii maanta roobdo waxaanu ka baqaynaa in marka xaarka iyo kaadidu ay galaan xaafadaha biyaha dadka soconaya uu geliyo xanuunadii xumaadaa muuqda dadkaas dulmi buu qabaa dulmi buu qabaa aan ilaahay u geysanay aadmi u geystay baanu qabnaa adduun la yiri waa arriba waa laydin siinaya ma hayno meel maray bariis lacag lanagaga guray lacag oo la yiri waa laydin keenaya ma hayno waanu qaylina meel walba waanu marna baahida yadaanu ka hadalnay annagaan cidna wax yeelayn bare saabka way u tagnay maayarka way u tagnay wax naga diirna xaa loo yimaada alaankan ma hayno gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka togdheer maxamuud xasan saleeban iyo mas-uuliyiintii kale ku ehelinaya kormeerkan ay ku tageen kamamka barakacyaasha magaalada burco waxay hay-adda barakacyaasha qaranka iyo xukuumadda somaliland ku dhaliileen inay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada burco dhammaan barakacyaasha gobolka togdheer waa isku duruufay duruuf bay ku wada nool yihiin biyo ma haystaan wax adeeg bulsho ay dadkani haystaan ma jiro waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo ee uu ku xigo gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha ee uu ku xigo barasaaba gobolka togdheer ee uu ku xigo maayirka degmada burco waxaan leenahay dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran ilaahay baa idinkala xisaabtami doonaa maalinaan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa dadka noocaasa ee masaakiinta ee baarlayska ee halkaa ku dayacan caruurta bilaa waxbarashada ee halkaa toban ka madaxweynuhu dhalay bay la xaq yihiin ka gudoomiyaha hay-addu barakacyaashu dhalay buu la xaquuq yahay ka bare saabku dhalay buu la xaquuq yahay ka maayarku dhalay buu la xaquuq yahay waxay dhahaan 12 bilood baanu degenin 12 ka bilood cidna soo booqatay ma jirto gudoomiyaha barakacyaashu laba jeer buu bishan gudaheeda burcay soo gaadhay xaq wuxuu lahaa inuu soo booqdo inuu balaar ka duruufta ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay qabaan waxa weeye mas-uuliyadda xukuumaddu ha qaadato dadkan gurma deg deg ah loo soo fidiyo dadkan xoolahoodu waa baxeen waxay isweydiin leh aaway lacagtii baraka aaway lacagtii abaaraha ka soo hadhay xaggee jirtaa sideedii boqol kun ee doolar uu la wareegay madaxweyne muuse biixi cabdi uu kala wareegay culimmadii ururiisa dhaqaalaha xaggee la geeyey qof neef loo idiyo miyaaleedin dhammaan magaalooyinka ee hawdka iyo kuwa waqooyiga iyo kuwa bariga iyo kuwa galbeedka gobolka togdheer ma jirto hal qof oo neef loo ibsi ma jiro mana jiro cid guri loo dhisay mana jiro cid la soo caawiyey halka la leeyahay raashin baa xaraysan iyo waxbaa kayd raashin baa la sameeyey iyo aafooyinka hay-adda aafooyinka wax qiimayn doonta wasiirka arrimaha gudaha shalayna baan maqlayay waxa qiimayn loo diraya hay-adda aafooyinka waraafada ugu weyna gaajo ka weyna biyola-aan ka weyna waa maxay halkan ay ka jirtaa ee kaalay oo ayag dee dikariin xanif waxaan leenahay saaxiib intaad xusbiga kulmiye u xeersantae calankaad madaxa ku duuban tahay waxaa ka hagaagsan mas-uuliyadda ilaahay ee lagu saaray ee lagu yidhi waxa tahay gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga inaad kuwan u timaado kuwan aad xusbiga ku biirin lahayd intaad oramo usoo ururinaysaad leedahay oramay hadla oo xusbiga qadadiisa iyo kasoo qaybgala diyaafadiisa wuxuu dulcad iyo ka dhacay daro ayuu baa maanta halkan lagu qiimeyn karaa waa arrin argagax leh waxaan leenahay agaasime xilif dadkii lagu doortay ee dadkaagii ahaa ee aydoobay ee barakacad barakacyaasha mas-uul uga ahayd waa dad kale waxaan ad ka hadashaa siyaasad iyo xusbi waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biixi cabdi arrintaa dadkaa hoos u eeg halkan intii ay dadkani yaalleen waa waxaa muuqata inaan cid wax u qabatay oo aan ilaahay helin mab aanu jirin gudoomiyihii barakacyaasha xilif wuxuu kaga sheekeeyaa oo mabaxu dheeada hargeysa kaga casuumaa dadka liita waxoodii ayuu madaxa fad ku qabtaa isagoo ka sheeganaya xisbiga kulmiye waxaa jirta maraa kulmiye la joogin ina biixi la joogin ee lagu xisaabtami doono laba mitir ayaa kaa dambeeya xilifow
قيانك كل مية وحكوف أنا يي هذا بركة عياشة واحد كبر يستي كيد على قياس كريم أول يا الله أو بخار كشرة أو واحد شوي دين له مركا كيد كاسي يا له كيا له يا له لا شو بيا كوني لك بهايين جامع السلبان عمر بولشة تي في مجلة برعو.